dhulka hadda waa la yibiyay waxa yibiyay madaxweynaha qaranka inaa uu saciid buu ka yibiyay ninkaa inaa uu saciid ilaahay wax siiyayo dadka dhintaynaadeer ayaa meesha la faylkoodina waa lagu tusay daynaadeer ninkaaga taajirka ma la u malayn maayo inaad xaaraan ku darsanayse dad dhintay wuxuu daha qaadan ilaahay baa kaaga filaaday xukuumadda muuse biixi cabdi dhulkayagii waanu u baahannahay dhulkayaga waad iibisaa la yidhi ma aqbalayno mana yeelayno horeysiyo dambayso toban dowladood hadday dhishaan ninka iibsaday waxaanu leenahay sharciga un baanu la taagannahay meel kasta inaa uu saciidna waxaanu leenahay dhulkan dad baa lahaa dad agoomaa baa lahaa haddii aad agoomaa wuxuu adigu dulmiyasood qaadi karaysood awood u leeday waa halkeeda haddii kale ciddii lahayd way joogtaa waxay agoomi waa kuwa halkaa wada fadhiya cidna kala maa tusan shalayna deyrbaad iskaga wareejisid askarna waad keensad dee askar cidma kala gurtay nin weliba baloorkiisi iyo dhulkiisi waa doonaya askarguna waayo waa inaan kaygu undi xageed ka keentay askariga ma askari kala jooga ninna aqalkiisa kama dagaalama xabadna kama rido lix abwaan oo ka tirsan abwaanintii waa beri ayaa lahaa dhulka waxaa lahaa cismaan aadan askari xasan xaaji cabdilaahi xasan ganay muuse cali faruur muuse aayo faarax axmed cismaan qaasin maxamuud cabdilaahi sangub waa lixda abwaan ee dhulkaa lahaa ee la siiyey toddobaatankii dhulkayaga annagoon ogeyn baa la iibiyey dhulkaasi oo aanu ku leenahay kasoo horjeedka sheekh bashiir dhulkaasi waxaa lagu lahaa lix abwaan amba fanaan ayaanu ku lahayn dhulkaa dhulkaasi muddo dheer ayaanu halkaa ku haysanay lixdaa abwaan afar ka midihi way geeriyoodeen laba ka mida ayaa nool muuse cali iyo xasan xaaji cabdilaahi xasan geni dhulkayagaasi waxaa nala siiyey oo aanu naloo joogsaday 1987-kii ayaa waalidkaya loo joogsaday lixdaa nin loo joogsaday dhulkaasi intaaba waanu haysanay beri dhexda ahayd madaxweynaha wuxuu yidhi dhulkaasi waan idiin bedelayaa madaxweynaha sidii aanu u sugaynay ee aanu dhulkaa bedelkiisa ugu sugaynay waxaa xigtay dhulkiinni waa la iibiyey dhulkayaga wakaa sharcigiisii dowladdii hoose ee iminka warqadihii maca cashuurtii waa kaa dowladdii horena waa taa in dhow iyo in dheerba dhulkayagaasi annagaale waxaanu u dacwoonaynaa annagoon cidna eedayn cidna fadeexadaynayn madaxweynaha qaranka ayaanu u daba fadhinaa dhulkayaga waxaanu la hadlaynaa cid kasta oo dhulkaasi khuseeyo maxkamadda saraanu la hadlaynaa xeer ilaalintaanu la hadlaynaa xildhibaanada sharafta leh ee codkaygii ku soo baxay inaana indhaha ka qarsan baanu doonaynaa waxaanu la hadlaynaa golaha guurtida waxaanu la hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka arrintayadaa dhulkayaga annagoon ogeyn baa la iibiyey nalama ogeysiin nalama odhan hawshaasaa laga qabanayaa waxaa la yidhi waxaa dhulkaa laga iibiyey ina awsaciid inaa awsaciid xaqiiqdii sida aan ku maqlay maaha nin xaaraanta cuna isagoo u badheedhaya mooyaane waxaanu u sheegaynaa ina awsaciid dhulkaasi inaanu leenahay oo annaga naloo daba fadhiisanayo toban dowladood oo dambe hadday dhashaan in dhulkayagii kaa yahay dowladdii hore iyo tii dambaba ay taa tahay ilaa cashuur bixintii ayaan cid walba u sheegaynaa oonu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas indhaha inaanay ka qarsan mucaarid iyo muxaafid saddexda gole qaran xisbi qaran ayaanu u sheegaynaa inaan arrintaydaa indhaha laga qarsan dhulkayagii tiyo la iibiyaanu ku warhelay shalayna waa la dayray oo jingadaa lagu xiray dhulkayagii waanu doonaynaa lixdaa reerna waanu ahayn afartaa ragee geeriyooda iyo labadaa nool marka waxaanu leenahay xukuumadda muuse biixi cabdi dhulkayagii waanu u baahannahay dhulkayaga waad iibisaa la yidhi ma aqbalayno mana yeelayno horeysiyo dambayso toban dowladood hadday dhishaan ninka iibsaday waxaanu leenahay sharciga un baanu la taagannahay meel kasta abwaanada waqtigaa dhulkaa la siiyey waxaa siisay dowladdii siyaad barre intii ka dambeysay dhulkaasi sharci buu lahaa ilaa maalinta faylkuu soo baxay lix abwaan oo ka tirsan abwaanintii waa beri ayaa lahaa dhulka waxaa lahaa cismaan aadan askari
حسن حاج عبد الله حسن قني موسى علي فرور موسى آية فارح أحمد عثمان قاسم محمود عبد الله السنقب واللحظة أبوان يقول كالها إلى سيدي تضبات سيدي تضباتك ملكي جيس في نكور يجي مال أنت فيل كان أوسيتي إلا ما أنت عشور بحيانا كاها يقول كا عبر كيس وحوي سقا تضبات تنية سقال يطبان متر ويقول كا كوسي تشيدي اسكون كشيخ بشير حق فرينا وحكا نبان لينك بوليسك يقول كا هدوالي يبي وحيبي مدحوينا قرنك إنا وسعيد بوكيبي إنا وسعيد أيو كيبي عنا جم مدحوينا إنا وسعيد مدنا رلو خيجة ما يلحين مدحوينه هنا وو جا رلو خا عشور بحيا نو خا هين ستة ديو طبعا كبا عشور تيو جدا بيسانو بحن مدحوينه حسن جني وحسن حاج عبد الله هي أي أقوامها رلو خا وجا وكيلها وحن نقول قنعي إن رلو كيني مدحوينه إنه بدليه صدح سنة كهر ويقول لك أن هذا المشروع كبير في كيسي شيخ بشير ما يبين كرو. أنا أقول لك أن هذا المشروع كان في سنة 1999 وكان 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 في سنة 1999 يدل بدل كل تدي ميل بان السينة يا لبضة شير عند دم ميل جيسي أنا وسيد بان وسجينة وحد كقطع السنة ده نكاور سجينة هنا وسعيد نو حاولنا نجرب لكم تضبع لها تضع قوما بعلها حد يضع قوما وحود أطوق طول مية صوت قاعد يكره صوت أول دول يدي وهل كده حد يكلا عدي له دوي تشوك تهوى حي قوما وقوال كاو ضفرية عندنا كلامات شن شلين الدير بيت كيوريت سيد أسكر نوات كينسد askar cid ba kala qurtay in waliba boloorkiisa iyo dhulkiisa waa doonaya askarguna waayo waa inaan ka igu dhig xageed ka keenay askariga askari kale jooga nin aqalkiisa kama dagaalama xabadna kama rido shay raciyan isdeena hantida waan rabnaa anagu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya in ay u sii hantida inuu fara kala baxo oo wixii laga iibiyay uu ku eekaado halkan haduu iib ka rabo cidii lahayd baale aan baa iibisan baa yana iibini ayagaana banaanka u taag dhugmatiisana gacantaana kugu wadahayn madaxweynaha qarankana si sharaf leh waxaan kaaga codsanay madaxweyne hantida cidii lahayd way taagantay agoomi way ku wada sugayaan si aanagu wax yagi mar labaad iyo mar saddexaad baan rabnaa cidna uma daba fadhino cidna dhug uma haysatay madaxweyne anaga in kala madax isku eegaysina kala jehey ada madaxweynaha dalka uu madaxweynaa deyana suuqa ku yoyo tabine kala jeedi baan insha Allah dawladdi Soomaaliya dhulkii ay nasiisay ayaa nala ka qaaday oo shalay uu ku war helayado jiingada lagu deeyray kasoo horjeedka Sheikh Bashir intaan anagu aanu eegaynay dhul aanan u soo dhaqaaqin lixdan nin wada lahaayeen labada oday ka noolin Muuse Cali Faruur iyo Xasan Xaaji Cabdullaahi afartii kalena ay dhinteen Cismaan Aadan ka hooseeyo Qaasin ka hooseeyo Muuse Aya ka hooseeyo Sangubna ka hooseeyo lixdan nin ayaa meesha wada lahaa hadday wada lahaayeen waa la qaaday nin lacag haysta ayaa la yidhi meesha liinka bileyska laga yibiyey anaga liinka bileyska waxa noo dhaxeeya deyr weyn oo adag shaqo kuma la meeshayadu cashuurtii baanu ka bixinay faylkii Soomaaliya aanu sidanaa dadamaan ummadda wax garanaysa sharciga Islaamka waxaan u leenahay madaxweyne meesha dadka maatada ah ee dadka dhintay dhale warasadoodii ayaanu halkan ku fadhinaa madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa in xaq iyaga hoos weego warkii wuxuu nagu soo gaaray in iibka laga iibiyay liinka bileyska meesha ayaanu sharciga iyo cashuuraha ka bixinaynaa lagu ugu daray waxaas islaanimana maaha bal aan eegno waxay noqotay anagu xasan aadan xasan xaaji cabdillaahi baa anaga mas-uul naga ahaa odayno ahaa wuxuu dhi madaxweynahaanu ka wada soconaa dhulbadal buu imkanayna siinaya dhulbadalkii la waa waxa weeye 18 horta cashuurtii laga bixiyey baa ugu dambeysay ilaa soomaaliya inaan intaan anagu waan soo gudbi laakiin dhulka iyaga ninkaa inaa usiciiday ilaahay wax siiyay dadkaa dhintaynaadeen ayaa meesha la faylkoodina waa lagu tusay daynaad ninkaaga taajirka ma laa umarayn maayo inaad xaaraan ku darsanayse dad dhintay wuxuu daha qaadan ilaahay baa kaaga filaaday dad dhintay iyo kuwa bukee qanaabaca wuxuu toona ha ku darsanaa dadii buuga baahantay dadkiilaha waa kuwa halkaa maanta fadhiya